مدشان اوكل ميساي دالين يرادا اقون يهانكا وحقراتكا هويانكا مدحدا اصحابتا قرانكا هوغانكا وريشالية سومالي لان دالكا جرمالكا يهوغانكا عصوبة ايا هيدا ميدلوغو مقع دراي ميدنمو تاسو لغو ميدين يهيشالية ده سومالي لان دالكا جرمالكا اوكا قبسون تاي مقالة دا منشن دالكا جرمالكا ودالكا جرمالكا غارحان چاريدي خوراكسو شقين شري dibaatooyin kan la dareesnay waxa ay inay bulshada ku kala qaybsantay jaaliyada oo aan ugu tala galay inay bulshada u saqayso qofka xanuunsanaya qofka maxayday ee xanuunsanaya qofka la xiro qofka u baahan in maxay dispersion ku dhaco dib loo celiyo dalka dhaqaale loo uriyo waxaas uma ka shaqeysaa qof dan kale oo isagu leeyahay oo ka shaqeysaa meeshan ma jirto taa Soomaaliya ay ka qaadanaysa marka waxaan leeyahay hadii gacmada la yiri wada jirba wax ku gooyaan qof kiliyaat wax ma qaban karo laakiin gacmo badan wax bay qabanayaan maanta wadankeenii haday noqoto halkan haday noqoto waxa loo baahan yahay caawimaad aad u fara badan intaynu isku nimaadno inaynu dhexdeena wixii ino yaala aan dhameysano dhalinyarta reer Soomaaliland tii u dambeysay waqtiyadu u dambeeyay waxa arkayse inay aad u kala fogaanayeen iyagoo ay sabab u ahayd khilaafaadka gudihii ka jiray wadankii waxaan jeclaan lahaa in aanay khilaafaadka gudihii ka jira runtii aanay inaga wax saameynay nagu yeelanin aan waxaan halkan ku soo dhaweyn doonaa cid kasta oo xisbiga wadani iman doonta inay gacmo furan rag iyo dumar ku soo dhawaan doonaan si wanaagsan aan u qaabili doono aan dhamaan dadka reer Soomaaliland ee aanigoo kala dhalinyara iyo dhamaan inta xisbiga wadani ku jirtaba aan waxa furmi doona platform cusub oo qof waliba uu awoodiisa shakhsi ahaaneed iyo tiisa hoggaamineedba uu ku muujin doono iyo waxqabadkiisa oo ka madax banaantii ay odayaashu dadka soo magacaabi jireen ee dhalinyar ahaan uu qof walba hadii Ilaahay ilaahdo oo kartidiisa iyo awoodiisa ku muujin doono marka hore waxaan leeyahay Ilaahay xilka idin fududiyo qoladiina cusub qoladii hore ee soo shaqaysayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maartay shaqadii wanaagsanayd ee ino soo qabteen ka shacab ahaan iyo kataaliyada Soomaaliland hanba way nugu mahadnaqayna anigu waxaan ahaa gudoomiyihii hore xisbiga ucud ee wadanka Jarmalka haddase ma hayo waxaan ahay xubin kamida ururka ka oo siyaasadu isbitbitishay walaalka markuu wax wanaagsan qabto waxa la yadaa walaal wax wanaagsan baad ino qabtay waxaan wada lahayn oo wax weeye Soomaaliland waxa weeye waa wax la wadaalay jaaliyada Soomaaliland ee wadanka Jarmalka waxaad ogsataan Soomaaliland ay waxaynu ku midaysanahay ayaa ka badan waxaynu ku kala duwanahay qof kasto caawo bartan fadhiya waxa uu ku yimid magaca Soomaaliland nina qabiilkiisa iyo reerkiisa kuma iman nina qabiilkiisa iyo reerkiisa meesha ma fadhiyo waxaynu ku midaysanahay ayaa ah inaanu hay Soomaaliland reer bayr mid baan lahayn hore la iniga bartay soo dhaweynta quruxda badan leh ee aad caawo muujiseen weyna kaabaal gudi doonaan gobolada kale haday noqoto NRF iyo haysanba waxaan leeyahay mar walba saasay noo balana inaynu martida sida quruxda badan leh u soo dhaweynay awalna inuu soo dhaweyn jirnay mar walba inuu soo dhaweyn maxamed deeq oo gudoomiyaha xilka wareejinayay iyo muqtar axmed oo gudoomiyihii xilka lagu wareejinayay waxa gabagabadii munaasabadda xilka u kala wareejiyay xogayihii hore jaaliyada Soomaaliland aqoonyahan Cabdiraxmaan Maryaase isku biirno alxamdulillaah weeye maanta hadii inagoo mid ah aynu halkan wada joogno jaaliyad loo daba taagan yahay oo muqtar iyo farxaan aynu daba istaagi doono dhalinyartaasina ay maanta soo waday maxamed ugu dambeeyo in midnimada laga shaqeeyo ka doorbiday iyo wadajirka Soomaaliland in qof kastaaba dhinaciisa oo wax wado marka maxaynu jaaliyadu sameynaynaa nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi saddex halkaad ku joogtaan qaayid samaysta oo inaad qof idin hoggaabo waa saddex qof meeshaad ku joogtaan waa in la yidhaahdo hebelba idin hoggaaminaya dameeshinu bulsho dhan oo 10,000 kor u dhaafaysa aynu ku joogno inaynu yeelan weyno jaaliyad de waxay noqonaysaa inaynu gabnay doorkeenii inaynu gabnay 24-kii tobnaad 2020 baaniga lay doortay labadeedii sano waxa ka dhiman saddex habeen 24-kii yeegto anigu hadaan aanu ku niyadsan oo aaminsan inaan u soo shaqeeyay Soomaaliland ayaan hadana xilka ku wareejinaya walaaladay waxaan ka qayb galay hadan waxqabadkii u galay jaaliyada dalka Faraas oo aniga iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiyaan wada tagnay oo nalagu macsuumay waxaan tagay United Nations-ka oo Switzerland-ka ku taala waxaan tagay muxuu aha
European Union برلمان كميدة يوروب أنا وكاشنة يا أوضاع صعنة بده حينا كحين كجمهورية الصومال عبد الرحمن إسماعيل سيرعي إن وحيابهم ك ك كوضاع شقينة وحكمي ده هاي الرماة قضية الجمهورية الصومال لانو بيها أدي أدمان وفرح سنة هاي إن أنت هالصوردن يدو تشاليدي هري الصومال لان تجين أن تجي أنا بمجع تشاليد يأفكي نكوه الله يا شرف يوناك بي يا هيد إن وحيد كوري تشين يا فيل كلك كتشرة إنه تارك هيدي وطا شرعي تشاليد أو شرعي سن أو شهادة دي يا شامبدي نوتار كتالا كتشرت مختاره أيها الكبور يتشين دونا وحنو مهنا غياؤن ولكن محمد أو مدوين كيس دحدي بلادي وجود دمبي نقال شقيني إن أنا صاف شرنو وحين بدن لين وح مني هذين ونهاي ريا شرمل أو أها إن تشاليدها يقدم ياش بدن أو كلا إسمه برياعة أينو لحين أو أين أنت كلين لا غبين وحسي دي كبه هني سيدا عاوة يو معلمها هربا نولا شقيسين إن أنت كده ما يسون نولا شقيسان إن الليس كينا هجانكي قبل كوا عاوة قدومي قبل كوا مغيه هاي لكن حمنيه كلا شوقة يكوسي إن تردينا أصوب بديسا سكري تشيلاني هوريال تيفي دالكا شرملكا.